السلام عليكم أنت وحن إذن الله وذلك دونا موضوع عاد مهم وآه كاسي أو كسابسا هويوين كمرك أي دلان كدب ما حاسبابا إن إي هويوين كو علاشو حنون تمرك أي دلان كدب حنون كاسو صومالي وقاري ويقانان وريال سيدي أيا اللوغو حالين كرا حنون كان هديو هويادو وكلعو أيادو وجوكتو قريجيدا gormey ayaa dhaqtar hooyada loo wadi kara marka ay isku aragto xanuunka inta aanan idin faahfaahin mowduucan waxaan ka codsanayaa inaad fiidiyogan like gareysid si share gareysid si ay dad badan uga faa'iideystaan sidoo kale ta page-keena follow soo tiraada si aad uga mid noqotid asxaabta ku xiran page-keena haatsanid ugu horeen hooyoyinka marka ay dhalaan kadib waxa ay isku arkaan xanuunkan caloosh oo xanuunta tanna waxay ka turjumaysaa ama ay ku cadeynaysaa in jirkaagu uu normally ku soo laabanayo waye markii caloosh ay ilmo galaan ilmo galeenkii aad ayuu u kala baxayaa normalkii laga rabay markii uu markii aysan ilmo ku jirin uu ka balaaranayaa marka ay hooyadu dhasho kadib minka waxa uu sameeyaa ama ilmo galeenka si tartiib tartiib ayuu normalkiisa ugu soo laabtaa taasina waxa ka dhasha calool xanuun taas oo Soomaalidu u taqaan uuriyaad maxaa sababa marka aan calool xanuunka dhalmada kadib hooyada marka ay dhasho minka waxa uu bilaabayaa inuu ku soo laabto normalkiisi tani waxay sababaysaa marka calool xanuun inuu qofkii calool majiir badan dareemo uu ka dareemo caloosha taasi oo loo yaqaano afterbain waxaa kaloo sababa calool xanuunka hooyada markay dhasho kadib constipationka ama calool adayga haddii hooyadu ay ahayd hooyaa saxaradeed ay aad u adkayd dhalmada kadib waxay ku sababi kartaa calool xanuun waxaa kaloo sababa calool xanuunka haddii hooyada ay tahay hooyo normal aan u dhalinin oo qaliin lagu sameeyo oo qaliin ku dhashay ayadana waxay sababi kartaa calool xanuun waayo meeshii la qalay ayaa waxay sameynaysaa reysi reysigaas ayaa wuxuu keenayaa xanuun meeqa ayay marka qaadataa caloosh in ay hooyada xanuunta dhalmada kadib haddii hooyadu ay u dhashay si normal ah oo aan qaliin ayse ku dhalinin wuxuu qaadan karaa xanuunkaas isbuucyo kadibna hooyada way ka caafimaadaysaa laakiin haddii hooyada tahay hooyo ku dhashay qaliin waxay qaadan kartaa isbuucyo badan ayaa qaadan kartaa oo way ka duwantaa hooyada markay u dhashay sida normalka ah waayo hooyadu waxay ku dhashay qaliin qaliinkaas ayaa wuxuu ku keeni karaa xanuun in ay dareento isbuucyo badan hooyooyinka marka la qalo dareysin ayaa loo sameeyaa oo dheymo ayaa loo sameeyaa isbuuc kasto ama isbuucii laba mar ayaa dheymo loo sameeyaa taasaa waxay keenaysaa markii dheymada loo sameynayo xanuun in ay dareento iyo reesashada xilliga oo ay meeshu reesanayso inay xanuun dareento marka waxay qaadan kartaa isbuucii ayay ayadana qaadan kartaa laakiin waxaa ka waqti yar hooyada marka ay normal u dhasho xanuunkan calool xanuunka marka ay hooyada isku aragto dhalmada kadib waxaa wanaagsan in intaysan isbitaal aadinin in ay sameysato waxyaabo ay gurigeeda ku sameysan karto kadibna ay uga caafimaadeysa xanuunkas waxaa ka mid ah isku darsato qaado malab ah iyo biyo qandaca sidoo kaleeto ay ku miirto jablin dhanaan ah sidaas ay ku isticmaasho waxay uga bogsanaysaa ama uga caafimaadaysaa xanuunkii caloosha ka hayay waxay kale hooyada sameyn kartaa inay biyo karkariso kadibna liin ku darto ee ayadana sidaas ku isticmaasho biyihii iyo qandaca kadibna uu sidaas xanuunkii uga yaraado waxay kale hooyada sameyn kartaa iyadoo isbitaal aadin oo gurigeeda joogta si ay xanuunkaas uga caafimaado inay qaado haruud ah ku darto galaas caana ah kadibna ay cabto si xanuunka uu uga yaraado haruuda ma ahan dadka qaar si ayay u yaqaanaan haruuda waxaa loo isticmaalaa inay cabtid inaa cuntada ku darsatid haruuda qaar waxaa jira jirka loo isticmaalo marka way kala duwan tahay qaado haruudii waxay isku darsanaysaa galaas caana way cabaysaa xanuunka caloosha way ka reesanaysaa ama way uga fiicnaanaysaa waxay kale hooyada isticmaali kartaa haddii xanuunkan isku aragtay in ay sanjabiil ku darsato biyo kadibna ay ku karkariso marka ay qandac noqdaana ay hooyada isticmaasho sidaasna xanuunkii uu uga tago sidoo kaleeto waxaa la ogaaday in biyaha bariiska markii biyo bariiska la karkariyo biyihiisa haddii loo isticmaalo calool xanuunka ayadana aad uga reysan kartid waxaa kaloo kaa caawin kara xanuunkas caloosha kaa haya ama Soomaalidu u taqaano uuriyaalka qaarkood in aad baag ku shubtid biyo kulul kadibna calooshii aad saartid biyahaasa caloosha qandaca saaraysa ama biyaha kulul caloosha saarsaaraysa baagaana ku shubanaysa kadibna xanuunkii meeshaas waad uga bogsanaysaa waxaa jira siyaabo kaleeto oo aad xanuunka uga reysan kartid oo markaad dhashid kadib waxaa ka mid ah inaadan balaadharka ama kaadi heesta aadan xoog u riixin oo aad bareeshar saarin markaa xanuunka dareentid in aad saliidtan oo qumbaha oo coconut oilka ah saliidda qumbaha inaad ku masaajaysid lower abdomenka qaybta hoose ee caloosha ayadana waxay kaa caawinaysaa
inaad uga bogsatid xanuunkii. Waxaa kaloo wanaagsan in hooyada markay dhasho kadib markay ay dareento calool xanuunkan inay u seexato dambacaad inay u seexato kadibna taasi waxay ka caawinaysaa in xanuunkii uu ka yaraado. Goormee ayaa marka loo baahan yahay in aad dhakhtar soo booqatid? Intaasoo dhan waxaan kusoo sameyneynay xaafada. Marka goormee ayaa loo baahan yahay inaad dhakhtar aadid? Xanuunkii ayaa waa dhashay, gurigii ayaa lagu keenay, calool xanuun isku aragtay, borosayskii habkii aan soo sheegayay dhan aad martay, xanuunkii weli wuu joogaa. Goormee marka lagaaga baahan yahay inaad dhakhtar aadid? Dhakhtar waxaa lagaaga baahan yahay inaad aadid haddii qaliin lagugu sameeyey. Meeshii qaliinka lagaaga sameeyey haddii aad arkaysid inay inflammation sameynayso, meeshii gaduudanayso, xanuunkeedana uu saa'id yahay, waa inaad dhakhtarka u tagtaa. waxaa kaloo dhakhtarka u tagaysaa haddii xanuunkii uu aad u daran yahay oo safiir bayn aad dareemaysid oo aad samaysay inaad liintii malabkii wixii aad isku dardarsatid aad isticmaashid waxba aysan isbedelaynin, xanuunkiina uu kugu badan yahay, ayadana dhakhtar ayaad tagaysaa. waxaa kaloo dhakhtar aadaysaa haddii aad dareentid vaginal bleeding saa'id ah, dhiiggaas oo ah dhiig oo bright red ah kalarkiisa oo dhiig oo fresh u muuqda. Hooyooyinka marka ay dhalaan dhiig ayaa waxa uu ka socdaa ilaa 4 beri, sometimesna hooyooyinka qaar waxaa laga yaabaa 4 beri inaysan gaarinin. Marka dhiiggii haddii aad aragtid inuu dhiiggii isbedelay, tiradiisii ay isbedeshay, kalarkiisi uu isbedelay, ayadana dhakhtar ayaa si dhaqso ah u tagaysaa. waxaad kaloo dhakhtar aadaysaa haddii aad dareemaysid lalabo badan, sidoo kaleeto matag saa'ida aad dareemaysid oo aad matagaysid, ayadana dhakhtar ayaad si dhaqso ah u tagaysaa. marka waxaa wanaagsan haddii aad isku aragtid xaaladahaas inaad dhakhtar la xiriirtid. haddii xaaladuhu aysan heerkan soo gaarinina, inaad gurigaaga ku samaysatid management, sidii inaad liintii iyo malabkii isku darsatid oo ayagoo qandaca aad isticmaashid, caano iyo haruudii isku darsatid aad isticmaashid, sanjabiil aad biyo ku karkarsatid kadibna aad isticmaashid. sidaas ayaa wanaagsan. xanuunkana waa xanuun oo iska normal ah, inta badanna wuu dhacaa hooyooyinka marka ay dhalaan way isku arkaan. ma ahan xanuunkan markaad isku aragtid inaad dhaqso barasimool aad isticmaashid ama cirbada aad raasatid. waa xanuun iska normal ah, waayo jirki ayaa wuxuu usoo laabanayaa normalkiisii, ilmakaleenka ayaa wuxuu sameynayaa inuu soo aruuro. marka waxaa wanaagsan inaad tilaabooyinkaas aad samaysid. haddii wixii ay saa'id noqdaan oo xanuunkii aad aragtid inuu kasii darayan, inaad markaas dhakhtar la xiriirtid. intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa mawduuceenii aan uga hadlayay xanuunkan uuryaalka ee dadku u yaqaanaan qaarkood, oo ah xanuunka dhaca hooyooyinka markay dhalaan kadib ee caloosha calool xanuunka ku imaada. waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saartid, sii sheer garaysid, sidoo kale tabiijkeena soo follow garaysid. waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan mid lamid intaas ku kulmi doona. sidaas iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.